war degdeg ah Muuse Biixi oo deegaankii uu ka soo jeeday si rasmi ah ugu wareejinaya dawladda Itoobiya taliyaasha nabad sugidda iyo militariga Itoobiya oo ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kulamo ka qabsoomay Hargeysa waxyaabihii looga hadlay deegaankan uu Muuse Biixi ku wareejinaya Itoobiya iyo taariikh ahaan ayaan muuqaalkan idinku soo koobi doonaa iyo xogo muhiim ah oo aynu ka helnay madaxtooyada Somaliland waxaana Yuusuf Maxamed Axmed haddii aad nagu cusubtiin fadlan ku soo biira page-kayga oo ka mid noqda saaxiibada ugu xiran si aad halkan ogala socotaan warbixino muuqaalo aan had iyo jeer ku soo baahiyo noqo daawadaha ugu horeeya isha ku haya page-kayga helana xogaha muhiimka ah aynu halkan ku soo baahino waa tahay wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa sheegaya in maalintii afraad ay magaaladaas ku sugan yihiin taliyaha militariga Itoobiya iyo taliyaha nabad sugidda dawladda Itoobiya waxaase socdaalkan ku wehelinaya saraakiil sare oo ciidamada iyo si lamid ah dawladda Itoobiya ka tirsan waxaana kulamo ay la lahaayeen afartii cisho ee ugu dambeeyay ku sugnaa magaaladan oo ay weli ku sugan yihiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kulamadan ayaa lagu lafagurayay damaca Itoobiya iyo hirgelinta isafgaradkii ay bilowgii sanadkan 2024 ay wada gaareen Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha qariska tuurnimada ku dhaqmaya Abiy Ahmed waxa wararku ay sheegayaan in la isku afgartay in guud ahaan bartii loo asteeyay kol hore in Itoobiya ay ka dhisato saldhig military iyo dekad ee ahayd aagga Lughaye iyo Saylac gabi ahaanba laga wareejiyo Muuse Biixi Cabdi ayaa soo jeediyay in deegaanka uu ka soo jeedo ee la yiraahdo Bulxaar oo si rasmi ah Itoobiya ugu wareejinayo isla markaana halka ay ka dhisan doonaan saldhig iyo dekad wuxuu sheegay in deegaankan oo muhiim ah marka loo fiiriyo dhul xeebeedna ah uu doonayo in beeshiisa uu ku qanciyo isla markaana ay Itoobiya halkaasi ay gabi ahaanba ula wareegto dekad iyo saldhig military ka dhisanayso si looga wareejiyo aagga Lughaye iyo Saylac oo bulshada ku dhaqan halkaasi ay hubkooda la soo baxeen diideenna damaca Itoobiya inay hirgeliyaan marka la eego deegaankan Bulxaar la yiraahdo waa deegaan qadiimi ah oo taariikh fog leh waa deegaan dhul xeebeed ah kuna wanaagsan kalluumaysiga iyo xoolo dhaqatada waxaana deegaankan uu 70 kiiloomitir u jiraa Berbera gobolka Saaxil ayuuna ka tirsan yahay Hargeysana waxa uu u jiraa 170 kiiloomitir dhinaca waqooyiga ayuuse ka xigaa deegaankan shacabka ku dhaqan ayaase waxa wararku ay sheegayaan in ay xogta heleen abaabul xooganna ay markan wadaan waxaase adag in Muuse Biixi Cabdi beeshiisa uu ku qanciyo qorshaha Itoobiya in laga hirgeliyo deegaankan Muuse waxa uu muuqanayaa in deegaankiisa markan Itoobiya uu ka iibinayo waxaase jira dhaqdhaqaaqyo arrintan si toos ah looga soo horjeeda oo ka bilowday Hargeysa iyo si lamid ah gobolka Saaxil oo bulshada halkaasi ku dhaqan ay doonayaan in gabi ahaanba damaca Itoobiya laga hirgeliyo gobolkooda iyo deegaankooda ay diidaan Abiy Ahmed waxa uu markan u muuqanayaa mid marba dhinac madaxa ku garaacanaya waxaase muuqata in Somaliland iyo Itoobiya heshiiskiisa afgaradka ahaa ee kol hore ay gaareen markan uu muuqanayo mid hirgelintiisa ceel dheer ku sii dhacaysa waxaase bulshada ku dhaqan deegaankan iyo guud ahaan gobolka Saaxil looga fadhiyaa sida ay uga falceliyaan talaabada Itoobiya iyo Muuse Biixi Cabdi ee ku wajahan gobolkan gaar ahaan deegaanka Bulxaar la yiraahdo wixii warar ay ku soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan oo isha ku haya page-kayga